الحمد لله الذي هدانا للإسلام وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله الذي أنعمنا بالإسلام وكفى بها نعمة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. walaalayaal sida u dhantiin waxaa idin leeyahay sanad wanaagsan sanadda 2020-ka oo maanta inoo bilowday. waxaan doonayaa inaan idinla wadaago sheeko aan ugu talagalay dhabar adeega keliya adeega dadka iyagu ay leeyihiin oo ay weligoodba lahaayeen, taasoo innaga maanta maxaan ku raadaa aynu nahayba cidda aynu nahay. sheekada waxaan doonayaa inaan u sheego maxaa yeelay beryaha kan waxaa soo batay dad badan oo murugoonaya, oo runtii dhibaatada waddankeenni ku habsatay sannadihii ugu dambeeyey oo maantay 30 sano maraysa, tii ugu dambeysay ee Muqdisho 1991 ka bilaabatay baa waxaan isiri taladaada ka geyso, maxaa yeelay waqti ma aynu joogno aynu quusanno. alla subxaana watacaalaba wuxuu ina leeyahay inagu dhiirigelinhayaa nolosha tan inay horta markeedii horeba ay tahay nolol shido iyo mashaqo iyo kadeed ka samaysan, waxayna ku xirnaanaysaa qolo kasta meelasha ay joogto iyo dhibka markaa soo gaaraya iyo waqtiga uu soo gaarayo. alla subxaana watacaalaba ay gacantiisa ku jirtaa, laakiin ka binaadan ahaan innaguse waxaynu leenahay aasaaskeedii ama sababaheedii. marka waxaan doonayaa inaan dib u milicsanno dadka aynu nahay, xitaa taariikhdii ka horreysay islaamka, intaanu islaamkaba ayna soo gaarin dadkayagii, dad noocee baynu ahayn? ma dad dhulkan ku yimid oo la siiyo gift lagu siiyey meesha ay degan yihiin miyaanu nahay? awowayaasheen maxay ahaayeen? si aynu maantay meesha aynu gacanta ku hayno, dhulka aynu degannahay, ee cid kastaaba ay doonaysa inay maantay naga faramaroojisto ama ay damaacinayso in khayraadkii annagu aynu lahayn oo innagaba xitaa aynan weli manaafacsan oo innaga aynan xitaa ka dhergin, ay qolooyin fogfog ay doonayaan in ay si sahala ay nooga gacan bidxeeyaan. marka taasoo dhan waxay ku tusaysaa ama aan doonayo in aan sheekadan inoo sheego maxaa yeelay dadka iyagu waxay soo mareen dadkeenna Soomaaliga u soo keliya iyo dhabar adeeg badan u soo sameeyeen awowayaasheennii dhulkan markay degayeen. cid ku soo dhoweysay ama maxaa la dhihi jiray gacmo fur ku soo dhoweysay ma aysan jirin. xayawaanaadkii meesha joogay iyo deegaankii markaa meesha ee adeega badnaa ee kaymaha iyo kulaylka iyo qabowga, markii awowayaasheenni imaanayeen meesha ama ay ku dhasheen, wax weyn taariikh dheer baa ka qoran. maxaa yeelay hadda taariikh badan lama oga oo bir historigii inta bini aadamka aan waxba qorin, gaar ahaan innaga rikoor hadda maanta aad u noqonaysaa oo kuu sheegaya awowayaasheenni qarnigii maxaa la dhihi jiray 10,000 sano ka hor ciise dhalashadiisii meel inoogu taallaa ma jirto. laakiinse waxaynu ka darseynaa bini aadamkii markaa noolaa siday u noolaayeen ayaynu ku compare gareen nolosheenna awowayaasheenna nolosha ay soo mareen. markii abuuna aadam oo aynu ka soo farcannay, kadibna idriis iyo maxaan ku yidhaahdaa nebi nuux ilmihiisu ay maxaan ku yidhaahdaa qarqiga uu dhacay oo lagu kala qaxay caalamka, taariikh dheer baa bilaabanaysa. taariikhdaasi ayaa dadka iyagii maxaan ku yidhaahdaa aynu ka nimi sida buwaagta qaar ay qorayaan. haddii aynu degnay dhulkii markaa aynu degnay, waxaa markaa inala soo wajahay dhul runtii bariga Afrika ah oo geeska Afrika ah oo kaymo ay ku yaaliin oo xayawaano oo ay dugaag ay joogaan libaaxyo iyo maxaa la dhihi jiray haramcad iyo nooc kastoo dugaagi ah. awowayaasheenni markay soo degeen iyagoo arkaya waxaasoo dhan ayay degeen.